soomaaliyadoo dhan dalkeenna meeha joogaanba kacaankii labaad ee dalkeenna ka dhacay waxaa madax u ahaa maxamed cabdulla xasan. Sayid maxamed cabdulla xasan wuxuu ahaa ninkii ugu horeeya ee gaalada la dagaalamayay naftiis u huru ahaa oo inuu soomaaliya xornimo u socosho ayuu doonay. Ujeedadiisu waxay ahayd gobonnimo doon. Meeriska dhulka, dhulku wuxuu sameeyaa laba wareeg, mid uu ku sameeyo urbitka dhulka. Yeah.